بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمد الصلاة ملك استوجوكتان ودي سودعينيا رمضان وانا أحسن إلهي سرمد بركستان نغردقو الله إنك أقبلو أمدنا مدنما إيو عافماد إيو أمان إيو أمن بانو رجينيا وعن الله ما أنت قضب خالقنا كستوجيني أو حوية ودن كان صوماليات dowladdana uu keenay hadda maaratanay sanadahan dambe yara aad soo muuqanaysay farmaajo uu keenay iyo tiimkiisu waxa weeyaan waxaad moodaa dowlad badan inuu hanqal taagayaan iyagoo cadaawadna maaratanay aad iyo aad micyadeeda noogu cunaya ama inoo maaratay inoo xanaaqsan oo inay dhib kastii nagu dhacdo ama aan baabana jecel ayaa haddana waxaad moodaa mararka qaarkood inay iska dhigayaan nasteex iyo saaxiibeena iska dhigayaan. dowladaha waxaa ka mid a ninka masar haysta ee baabiyey waddankiisii masar ee gaal kasta gacanta uga geliyey yuhuud gacanta uga geliyey ee maanta qof gadh lahoo tukaday una masar lagu sheegin ama masaayiddiiba uu boqolaal masaayid dadka ku duldumiyey iyo aqalladoodiiba ayaad waxaad moodaa marar badan inuu soomaaliya kusoo noqnoqonayo uu leeyahay maaratani waan caawinayaa soomaaliya ha ogaato ninkii mutacalimi uu garan karaa masaaridu ilaa quruumo quruumo way kusoo shaqaysanaysaa waddanka soomaaliyeed laakiin maalinna irbaduna ma gelinin maxaa yeelay waxaa ugu dambeeyey masalan kolkay jaamacadda carabta lacagta kasoo qaataan magaca soomaaliyed kusoo qaataan oo ay ku bixiyaan fallaaxiintooda kuwa beeraha ka shaqeeya yidhahdaan macalimiin baan ugu dirinaa soomaaliya mid walba $5,000 kusoo qaataan oo hadda dowladdu hasaa uga macaashto laakiin kuwaasi laftooda annagu macalimiin baan ahayn dhakhtarraa jira waxa kasta maaratay oon iyaguna wax maan lahayn dadkaasi waxaan maarata leeyahay noocaasa waa khatar badan baa ayaa soomaaliya kaga soo aadan oo etoobiya oo kalea madaxa la rabaa in laysku keen dhifto waa in laga taxadiraa. ta labaad ee ugu khatarsan een maanta uga jeeda qodobkagen waxa weeye waddanka la dhaha iiraan waddanka iiraan la dhahda waxa weeye waddan horta la dhahdo raafida la dhahdo xagga af carabida oo waa shiicada raafidada la dhahdo waa shiicada nacdasha asxaabtii rasuulka dhammaantood waxaan cali oo ay ku gabadaan ahayn iyo maarata xuseen xitaa xasan binu cali uguma jiro leynka uguma jiro waa xuseen iyo faadume iyo cali waxay ku meeraystaani ee ilaahyada ka dhigteene waxay ku maarataanay nimankaasi ay nacdalaada ogtihiin laga soo bilaabo abubakar cumar iyo cuhmaan iyo caaisha iyo xafsa iyo haweenkii rasuulka dhammaantood nacdal bay ku ridaan oo way maaratanay gaalo ayay u haystaan. ta noocaas haddaba oo nacaybka intaa leeg oo ay sunniga u hayaan maanta waxaan maqlayay maaratanay beriye dhaweyd oo naga tegay hadda inay lahaayeen ciidamaan soomaaliya u tababaraynaa inta turkiga u tababaray in leeg baan u tababaraynaa ay lahaayeen waxa weeye dowladda horta waxaan leeyahay iska dhaaf ciidan lainoo tababare ah qof dhakhtarnimo xitaa u taga oo wax kusoo barta dhakhtarnimada kusoo barta ayaan anigu aaminaynin sababta maadaa kasoo xambaarayaan ayaan ogahay oo ah waxa yaman burburiyey maanta waxa lebnaan burburiyey maanta waxa suuriya burburiyey waxa ciraaq burburiyey waxa caalam islaamkii oo dhan burburiyey ee maaratanay meel kastoo sunni joogay maanta qaxooti iyo dhibaato iyo rafaad iyo maaratay burbur maarata ku haysta waad ogtihin waad arkaysiin anu waxaan leeyahay horta dowladdan kow waxaan leeyahay marnaba iska dhaaf wax kale xidhiir xitaa in lala sameeyo waddanka ha layska ilaaliyo waddanka xitaa xidhiir lala sameeyo waa in layska ilaaliyaa waxaan weliba u tabinayaa culimada soomaaliyeed meel kastaay joogaan gudiyo dabadba inay caqiidada ummaddan ilaaliyaan waxaan arkayay kuwo maaratay ahlabeytkan yaan rumaysanna oo shiican oo raafidaanahay leh oo maaratanay kusii socda meesha la dhaha karbala iyo meesha qum la yidhaahda iyo mashhadi meelaha kusii socda ay ku xajiyaan kusii socda oo soomaali ah oo dhowaan galay baan arkayay waxa weeyaan waxyaabahaas waxay keeni doonaan inay soomaalidu markaa u kala jabto qolo maarata asxaabta nacdalaysa oo neceb iyo qolo maaratanay sunni ah sidaan maanta nahay sunnigeed iska ah dabeedna waa la isdiri doonaa dabeedna waxa weyan ciddii waddanka u adkaata unbaa soo hari doonta sidaa hadda ma wadaan nimanka xuuthiyiinta la dhahday ay yaman ku wadaan maanta ee dowladdii dhannayd intay burburiyeen dadkii sunnigaa culimmadii maanta waxba kama noolo wixii noolna waa wax baxsaday
oo ama sacuudi galay ama khaliijka kala galay iyo wax dhul kale u cararay wixii gudahana wax ay qaabteen way laayeen oo gamta u joogsteen iyadiyo qoladan kale ee imaaraadka la raado oo iyadna maartaanay waxa la wixii islaam ee sunni ah maarta ina sheekh said maanta uu gamta u joogsteen waddankiisina ka tirtiray marka waxa weeye anigu waxaan leeyahay culimadu waa inay ka noqotaa bal haddayna wax kale ummaddan u qabanaynin mar haddayna xukunka ilaahay xal lagu xukuma odhanaynin mar haddayna wax kale qabanaynin bal calaqale caqiidada ummaddan inay hadhow aan aragno ku abubakar nacdalaya ku nacdalaya cumar bin khadaab nacdalaya ku nacdalaya maarata cuhmaan bin cafaan nacdalaya xataa nacdashani kolkay caaisha iyo xafsa iyo la nacdalayo rasuulka u socotaa ogow aakhirkana gabagabada waxa weeye qur-aankani ay sunnintu akhristaane kii nebi maxamed lagu soo dejaba maaha waxaa iska samaystay cuhmaan baa samaystay waa qur-aan la bedelay haddaba ninkii waadaadaheen waxaa garanaynin horta iyuuna maarata culiman ma sheeganin maxaa yeelay qofku waa inuu cadowga diintana yaqaanaa sida maarata maxaa muslim ku ahaanayaa aniga oo iraan dowladda imiraan la dhahay waa islaami adoo leh oo maanta hal masjid oo keliya oo sunni laga heli karin magaalada dahraan la dhahay laga heli karin xabad baa jiri jirtaa la dhahay waxay ugu maqaalaa xabadii 2014 baa la gubay marka waxa weeye nimankaasi maarata anay ka fog maarata nimanka la dhahay ahlu kitaabka iyo xagga shaka sii jiraan waxaad moodaa inana soomaalidu marka qof baad weydiin wax odhanay bal ka waran nimanka iraaniinta waa nimanka islaamka ugu wanaagsan bay kodhanayaan waa wadaa daragaas waxa weeyaan cimaamad la xidhaay islaam ma aha cimaamad la xidhaay dee kufaartii qureyshaadba cimaamada waaweyn bay xidhan jireen marka waxa weeye waxaan ku baraarujinaa dowladdana aan leeahay iska dhaaf askarad u dirtaan oo inoo soo tababartee xitaa nin maarata macalin ama maarata dhakhtara ama maxay maxaya midnaba in loo diro xitaa in xidhiir la yeeshaay ninkaas nacdalaya asxaabtii rasuulka dhammaantood nimanka nacdalaya ee magacaanta cumar iyo cali iyo cumar iyo waxaan u jeedaa cumar iyo abubakar iyo cuhmaan iyo ka xanaaqaya ee maaratani maanta islaamka meel kasta oo sunniga ku nool yahayba inay ka tirtiraan rabaa waxa weeyaan ha laga taxadiro dowladda ka taxadirto culimaduna ha u soo jeedo ha baraarugsanaato bal iminka maxaa culimo aad qabanaysaa kolka iminka hargeysa lagu arkay nin le maaratay 4 nin ba amra anaa qaba oo maxkamaddii soo galay oo maxkamaddiina tiri idhaafa waxaan idinku xukuma ma garanaye laa xawla walaa quwata ilaa billaah waxa weeyaan marka culimadu ma saasay culimo ku tahay ka soo jawaaba waa xasan daheeye oo waliba xanuunsanayo maktabadii saa iska jiifo waxaa soo weydiinay su-aashaasi ma saasaad culimo ku tihiin oo ka amar ameerika jooga iyo ka maanta soomaaliya jooga labadabaan soo jeedinaya culimo ma saasaad culimo ku tihiin in raggu ragga ku guursado soomaaliya gudaheeda oo raggu ragga ku maarata xumeeyo maarata suuqyada oo suuqyada lagu isku fuulfuulo oo naagi naag ku kaaftoonto ma taasaad culimo ku tihiin ood ummad ku ilaalinaysiin waxa weeye maalin dhowd baa lala yaabay jimcaan hadlay waxaan idhi ninkii arka ee indhaha saaran nin fuushan hadduu marka halkaa labadaba ku dili waayo isaga laftiisaa ka daran oo maarataan ilaahay qabsan doona marka waxa weeyaan runta markaan isku sheegno wadaadow anigu waxaan u maleynayaa sidii maalin dhowd baan sheegayay saad siyaasad iyo lacag heshilitaankeeda ugu mashquulsanaydeen inaad ku rafaadeen ilaa ma raxim allah ilaahay saha idin soo hanuuniyo ilaahay diintiina idinku soo celiyo dacwaddii islaamkeeda wada jirteen kuwa maanta mufarajaciin baa laalela waa anagii wada ahaan jirnay majlishuurayaasha kuwada jiri jirnay waxa weeyaan baar ilaahay u toobad keena oo culimanimada iyo islaamka iyo dacwaddii usoo noqda oo waddankan caqiidadiisa ilaaliya ummaddan caqiidada ilaaliya waa la idin weydiin doonaa waa la idin weydiin doonaa waqifuuhum innahum mas-uuluun waa la joojin doonaa halkan soo joogso maxaad ka yeeshay wixii waddankaaga ka dhacayay ee islaamka maarata soo maxaad ka yeeshay marka waxa weeye qodobkan kolkaan intaana ka bixin waxaan soo kusoo gabagabaynayaa waxaad u fiirsataan ummadda muslimka ee soomaaliyeedey ood markhaatina iga tihiin masaajidda faraha ka batay ee waddamada reer galbeed ku yaalla magaalada london oo keliya imise masaajid baa ku taala aad umalaynaysin magaalada maarata la dhahdo baris imisaa ku taala aad umalaynaysin yaana maarataanay waddamada reer yurub ee kristanka ah kaniisadahoodiiba xitaa masaajid loo bedelay oo dadka muslimka laga iibiyey ood ogtihiin idinkuba magaalada miyabilas la dhahda ee maraykanka ku taalla ee soomaalidana aada ugu badan tahay maanta waxaan umalaynaya gebigeeduba inay maaratay u dhowdahay inay maarata masaajiddu isgaadhaan bal haddaba waxaad isgarab dhigtaan colaadda iiraan u hayso ummadda islaamka ee sunniga ah
halkii masjid ee ay halkaa ku lahaynna waa kuwa aan idin sheegay 14 baa la burburiyey. Marka nimankaasi innaga kristanka iyo maarata xataa yuhuudda ayaa inooga dhow. Qof sunni hadday aragto waa inay gowracdaa, siday doonto waa inay u dishaa. Waxaad arkaysa maanta waddankii Suuriya gebigiisiiba dhowr iyo 10 milyan oo sunni ah inay maaragtay maanta Turkiga iyo Yurub iyo maarataanay waddamo kale iyo Lebnaan ay dul hoganayaan oo waddankoodii laga qaaday oo dad shiica ah oo raafidadaas la dejiyey ayay ogtihiin. Waxaan leeyahay haddii aad baan uga qaylinayaa arrintaas, waa inaanan waddankaasi wuxuu yahay waa in la gartaa oo lagu maarataanay la moodin jamhuuriyadda Islaamka ah. Jamhuuriyadda Islaamka ma jirtee, jamhuuriyadda kufriga ugu xun weeyaan. Waayo mar haddayba nebigiiba inkirayaan qur-aankii lagu soo dejiyey oo ilaahay qur-aanka leen annagu anaysanna faadumaa la dhaha kitaab faadumaa la dhahdaa oo saddex jeer buu ka badan yahay kitaabkiina ay ku faanayaan. Marka waxa weeyaan waa in arrintaa dhug loo lahaadaa oo aad iyo aad loogu baraarugsanaa dowlad iyo dadweyneba. Wabillahi.